السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته درهان تيبا أخيار تهو ذا نقا داون إيسا وامين تيان نوغا براتين وربحي نقا سوغا لي ديگانا دو سومالي دا يعالم كا واركو حاو دي كي منا يا حروت التلفيشة كيستار كولي ياي مقالة دا هر قيسا وحنا واركي دل سعسين دونا هدي ربين مو أنيقو حمسة جامع حسين حمسة هو قدوبة دا أدوار كيغا كومغلي دونتانا داو دا يالو حاكمي دا madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kula la qaatay shir gudoonka labada gare ee guurtida iyo wakiilada gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa uu ka warbixiyay kulankii ay maalintii shalay to wada qaateen madaxweynaha Soomaaliland hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ayaa shaacisay inay qaado doonto 22 shaqaale oo kala shaqeyn doona madax tirsiga shaqaalaha dawladda dadweynaha danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Aadan Saleeban ee magaalada Burco ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maayirka magaaladaasi Burco ciidamada Soomaaliya gobolka Hiiraan ayaa waxay hawlgal ka fuliyeen degmada Jalaqsi kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Soomaaliya ayaa laga hadlayay siyaasadda dhalinyarada dalkaasi Soomaaliya dawadayaal wararka caalamka naga soo gaariyana waxa kamida dalkaasi Tunisia oo dalkeeda ka mamnuucday diyaaradaha Imaratis Tichabu ada gohor taala reizil uzara haddal kasi kenida Akhiyar ta qiima haa qadarin ta sharafti ya karamada naga mudana uku asi waha ya hayyan qodobad yu gudor korona warwixi naga sogaari degana da somali da ya aalam ka qodobad as iyo qodobad kalofa faasan intani nukudagirin kusudu wada qadar hayisi saa